السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولله قيمها ما موسقي كرامة مدن آدبانين سلاني وقت وعن نلل ونكسن يعافي ما تامايا ندين رجين إناكو سور دوادا كنال كينا عافي ما أتكي دكتر كعافي ما أتكي غويسك يو كليب كان إنوكو سوقادان إنو إنوكو إيجي دون شانقوف أولاقا إلاليو أما أنا هبونين استعمالان حلبدة وعشان قفوا كم إذا بلشدة أيها وحي كم ممنوع تهينا استعمالان حلبدة سبب تأيو استعمالي وين يهريس نسك يفكت رسك كهاري ريثان يتسك أسوأي وقادا وين أما يعون وين حلبدة وين استو تاقي دونا وانا ندبعا شيق دونا داد كاينو قد ديقين ودقنين أيها داسك أوتاي هدبا انتينا اندقنين تاو قودة قرين وحينو دونينا انو كليب كينا نسكو حسوسينو فايدو ينكي آتكو بالادنا اي لحايد حلبادو دادكي اي واناكسنين اي نو كولة تلين چرني اي نو مر لبا حسوسين اينا يهرونتي حوچين يبوهرين باو يهي كليبكو كريبيس يدقنين يكسوج كچوكسسين واميد اي نو اوغا قولين هاي كليب كينا أما مقال كينن وإنو دونينا إنو برشادة كبرارو تشينو قدبك كوبان حلبادو وحلقو تلماما دخاتيرتا مركا إيكا هاللايان قيبت هربليستيسكا أما حكا ديرتا كنتا خصوصي إيا دخاتيرتا نيوتريشنكا أما باهدا هولوادينا دا عافيماتكا إردين عان نفاقينتا يسكو دباريتكا عنتوينكا فرونتي ويا رقنمو إيا كواليفكيشن فيعان ule oo ka haysta waxa ay ka dhigan ama ay ku calaamadeeyaan inay tahay xulbadu nutritional powerhouse wa guriga ama aqalka ay isugu yimaadaan macdanta iyo fiitamiinada iyo nafaqada duleed ee laga helo qudaarta midhaha wa ubucda ama wasalka ama wabayska ay leedahay marka laga hadlayo midaha ama faa'iidada ay leedahay xulbadu waxa lagu tilmaamaa inay tahay powerhouse when nutritional powerhouse baa la yiraahdaa taas ayaa waxay dabcan inaga ka fargareynaysa inay qani ku tahay oo ay ka buuxaan dhammaan macdanaha uu jirkeenu sida joogtada ugu baahan yahay xilli kasta iyo waqti kasta uu baahan yahay mararka qaar macdanaha qayb kamida ama uu baahan yahay basi frequently inaan u helno oo jirku isticmaalo markaynu ka hadlayno xulbadu faa'iidooyinka ay leedahay iyo dadka u wanaagsanayd waxa ka uka dadka xanuunka gastriga la dhiba dadka inta badan calooshooda ay constipation ka ehel kala tahay yaani caloosho shubmin dadka inta badan awoodoodu ay daciif ka tahay ama marka aanay ahayn dad markaas awood ahaan weak ah oo aan ahayn dad immunity ka jirkooda iyo difaacoodu u hooseeyo dadkaas ayay lafdhabar u ahaayeen inay isticmaalaan waliba dadka inta badan la dhiban gastriga iyadoo la raacinayay inay hesho cabitaanka caanaha lagu daraayay marka caanaha lagu daro ayaa qofku waxa uu ka helayay natiijo positive oo wanaagsan oo soo degdegta inu si joogta u isticmaalo iyo inu ka qaata amaus fiican oo macquul ah ayaa waxay dhalinaysaa inuu qofku helo manaafacaadkeeda tooska oo si degdeg ah u helo faa'iidadeed adaba haddii aynu ku soo dhawaano ama dabcan aynu isu taagno dadka iyagu ka faa'iideysta oo runtii dad aad u badan ah ayaa waxaynu dabcan imaanaynaa dadka aynu uga digayno ee iyagu haddii ay xanuunadan ama dhibaatooyinkan ay la darsaan ay ku noqon karto inay obstacle ku ahaato ama ay ku ahaanayso inay dhibto oo ay irritating ku samayso oo qofka ay haamgarayso oo ay harmful ku noqoto ayaynu inshaallaa ku eegayna dadka koowaad ama gruubka koowaad ee dabcan aynu uga digaynaa waxa weeyaan dadka qaba xanuunka la yiraahdo hypocalcemia waa xanuun waa qofka oo ay ku yartahay sonkortu jirkiisa iyo dhiigiisa waxaa la yiraahdaa
were the deficiencies of glucose of blood stream. Qulqulka dhiiga ayaa waxa ku yar glucose-ta ama sonkorta ayaa waxa ku yar tahay dhiiga. Daska jirro ayaa ku dhacda leeyahay hypoglycemia. Daskaasi way iska dayn doonaan haddii ilaahay ka dhigo. Sababta iska daynaya waxa weeyaan xulbadu waxay u fiican tahay ama ay ka saartaa jirka sonkorta inay gubto oo waxay ka qayb qaadataa sonkorta gubitaankeeda iyo jirka sonkorta ay ka saarto. Qofkii oo si dabiici ah sonkorta jirkiisa uga maqan tahay haddii uu sii isticmaalo naashif buu noqonayaa, uu awood daraanayaa. Qofkaasu jirkiisii aad buu dhulka ugu dhacayaa, garaaca wadnaha ayaa saayid u kacaya, waayo dhiiga inta badan dhiiga oxygenated-ka ahi waxa uu u baahan yahay sonkor khafiifa ama energy aad u fudud buu u baahan yahay oo wadnuhu dhiiga uu ku tuuro oo markaa uu circulation-ka ku sameeyo. Dadkaasi aad bay uga taxadari doonaan xulbadda. Sideebaa laga yaabaa inay isweydiiso ama say dadkeenu inoo soo qoraan marka aynu xanuun tilmaamno isan ku ogaanaya dhiigu qofka sonkortu inay ku yartahay dhiiggiisa waxa uu ku ogaan karaa kow waa xanuun qofka wadnaha ayaa aada u garacma, tamartiisa ayaa yaraata, wadna garaac fada badan ayuu sameeyaa. Markuu xaaladda uu la jirowdo ayuu dhakhtarka u tagaa, kadib waa la eegaa sonkorta ku jirta dhiiggiisa inta ay leegtay. Saas ayaa lagu ogaadaa oo qofku ku ogaan karaa isagoo medical procedure raacaya ama dariiqada saxda ah raacaya. Waxaynu halkan dabcan aynu ka faa'iidaynaa ama uu inoo sheegayaa qodobkaasu inay aad ugu fiican tahay dadka iyagu halista ugu jira xanuunka macaanka ama sonkorowga ee la yidhaaha diabetes-ka. Dadka inta badan riskiga u ah ee mushkiladda ama dhibtaas ugu jira waa dadka sonkorta badan isticmaala iyo dadka fadhigoodu badan yahay iyo dadka inta badan culayska badan leh ee markaa jismigoodu uu weyn yahay ama cayilsan ama buuran. Dadka inay u fiican tahay ayaynu bartan ka faa'iidaynaa maadaama oo jirka sonkorta ay ka saarto oo ay gubto xulbadu. Waxay qodobkaasi noo faa'iidaynayaa inaynu u baahannahay dadkaasu inay aad u isticmaalaan. Dadka xanuunkaas khatarta ugu jira inay aad u isticmaalaan si sonkortu ay uga gubto weliba dadkaan exercise-ka iyo socodka iyo jimicsiga aan samaynaynin oo xanuunkaas ay uga taxadaraan oo aanu jirkooda ku dhicin xanuunka macaanka ama sonkorow. Dadka labaad ama gruubka labaad ee iyagana dabcan aynu uga digaynaa waxa weeyaan waa dadka lagu magacaabo poster stomach people. Waa dadka inta badan calooshoodu ay socoto inta badan. Caloosha ayaa soconaysa, inta badan calool istaag ma laha, calooshooda ayaa aad u socota. Dadkaasina ma qaadan karaan xulbadda. Waa sababta aanay u qaadan karin waxa weeyaan xulbaddu waxay sababtaa xanuun la yidhaahdo diarrhea. Ayay ka qayb qaadataa qofka xilliyada qaar inay ku samayso, inay calooshiisa ma jirto, iyo inay xilliyada qaar midhicirada ay qofka xanuunaan ama markaas uu sameeyo shubab fara badan. Salaajigeedu way ka fogaan doonaan dadka inta badan aan calool istaaga lahayn ama calooshoodu xilli kasta socoto ama caloosha hadday wax yar ay taabtaan ama wax yar ay cabaan ay calooshaadu soconayso. Laakiin dadka isticmaalaya waa dadka normalka ah ee calooshooda ay normalka tahay. Dadka weliba aynu aada ugu sii adkaynaynaa inay isticmaalaan waa dadka calool istaaga leh ee calooshu markasta ay taagantay ama ay istaagto. Dabcan calool istaaga waa lagu kala badan yahay bulsho ahaan, dadku iskami kama aha. Dad baa calooshooda ayaad u socotaa sida dadkan aynu uga digayna inay isticmaalaan xulbadda. Dad waa normal oo inta badan calooshoodu mana taagna mana socoto, dadkaasi way isticmaali karaan. Dadka kale iyagu baahida qabana saynu tilmaamnay waa kuwa calooshoodu ay taagantay ama xanuunka leh constipation-ka inta badan la jaarkaa ilaa ehelka. Dadka saddexaad aynu uga digaynaa aynu kliibkeena aynu uga digaynaa waxa weeye dadka leeyaha asthmatic people-ka waa dadka qaba xanuunada asmada. Xanuunka asmadu waa xanuun inta badan ku dhaca qaybta saableyda ama qaybta hawo-mareenka ee lungaska sambabada ay iskugu tallaalan yihiin. Qaybtaasi waxay ka qayb qaadataa marka asmo laga xanuunkaas ku dhaco
هدي أي تسكن استعمالان حلبدة حلبدة وحي ليه هاي مقص أموقيان عدق تاسو سامح تسك علوش وده إن أي قص كأي كقيب قادته إسلامر خاطس كلابشي حن كله أي لابتة أي نبر كأيو دايدو هدبا قيان كاب بدن أي ليه هاي وحى وعجيري جرين يا أصي يا رين يا تنبوين كهود ومران قيب تاس هو مرين كامس رسبارو توريجا تاسنا وحي كقيب قادنا يساتس كي أسماتي كها أما حنوم كأسماء أما نفط الصوماليها نينو نقانا لها إنا نقص كوات كال أما نفطي أي مركا يويسين وحل لها سميسة يفوري أي سميسة وقفكو مركو نفط قادنا يو يمركو تشيدا يبا أي عود كا سميسة وادسك حنوم كاقب وقف كستماها دسك أسنا آيات بيوغة تحداري دونان يغونا استعمالي مايان هدي لهاي كديبو gruubka afraad ama dadka afraad ama kooxda afraad aan iyaguna qaadanayni waa haweenka pregnant womanka waa haweenka uur kale haweenka uur kale haweenaydu xilliga ay ku jirtay stage-ka gestation-ka ama stage-ka barrier-ka ay ku jirtay afwan xaaladda uurka ay ku jirto way iska dayn doontaa ma qaadan karto waxyaabo badan baa dhakhaatiirtu markay baareen ay uga shaki karaan culays xaq ee ilmaha ka yimaada ilmaha qudhi soo naaxa ama ku cuslaada hadhowta haweenayda marka ilmuhu yar yahay shaki baa iyadana dabcan looga shakisan yahay inay ay dhici karto inay ilmaha soo ridi karto markaas oo ay ka qayb qaadan karto inay dhici siimaado si kastaba ha noqoto xilligaas ma cadda oo ilaa hadda si rasmi ah looma ogan laakiin digniinta iyo waaninka haweenka uurka leh way iska dhaafi doonaan oo way iska dayn doonaan gruubka shanaad ee ugu dambeeya iyagu aan qaadan karin xulbada waxa weeyaan waa ablated women waa haweenka iyagu qaran ee ablationka lagu sameeyay ama surgery-ga lagu sameeyay haweenka inta badan operation-ka lagu sameeyay ee la qalay waxay iska ilaalin doonaan inay qaataan xulbada nabarkii isagoo aan bogsan marka nabarku bogsado marka dhibaato ma laha way qaadan karaan laakiin ta nabarku qoyan yahay infection baa ka qayb qaadan kara ama abuuri karta bogsashada ayaa waqti badan qaadan karta marka xulbada isticmaasho waxa laga xilliyada qaar dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan ama tibis ay ku sheegayaan in ay u furmi karaba tolniinkii ama ay meeshii dhaawici u dub bilaabmi karo si kastaba ha noqoto haweenka iyaguna uur kale ma qaadanayaan shanta group ee kamida dadka ama bulshada way iska dayn doona dadka laakiin gastriga leh laabjeexan kale dadka inta badan awoodoodu ay daciif ka tahay dadka calool istaaga leh aad bay ugu fiican tahay waana isticmaali doona intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ku soo afmeereynaa clipkeena ku saabsanaa xulbada iyo shada qof aynu uga digayn fadlan la sii wadaaga oo sii share garee bulshadeena kare oo jecelahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan idinkana waqti wacan nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaynaa saas fiican maana allah inuu ku dhaafnay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.